maamulka gobolka mudug ayaa shaaciyay in caruurta galmudug ay wajahayaan xaaladihii ugu adkayd abid kadib 29 kun oo qoys oo caruurtooda heli kari waayeen cunno iyo biyo ku filan wariyaha Cabdullaahi Warsame Roble ayaa warbixintan inoo soo diray kadib kulan ay soo agaasintay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee galmudug loogana hadlayay xuquuqda caruurta ee galmudug iyo sida loo dhaqan geliyay xeerka xuquuqda caruurta oo dawladdi hore ay meel marisay oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayna goobjoog ka ahaayeen xubna ka socday wasaaradda haweenka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya garsoorayaasha gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si qoto dheer wasaaradda haweenka ee galmudug waxay ugu soo bandhigtay xaalada ay ku sugan yihiin caruurta reer galmudug gaar ahaan kuwa ka soo barakacay deegaanada Al-Shabaab ee maamulaan oo wasaaraddu ay xustay in ay wajahayaan nolol aad cariir u ah oo noqonaysa tii ugu adkayd abid wasaaradda ayaa xustay in 29 kun oo qoys oo ka soo barakacay deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan aysan caruurtoodu heli karin hooy cunto iyo biyo ku filan sidaasi daraadeedna ay jirto qatartii ugu weyneed ee caruurta galmudug soo wajahda waxaana ay ugu dambeyn wasaaraddu ka codsatay dawladda federaalka ee Soomaaliya hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caruurta iyo cid kasta oo arrinta gacan ka geysan karta in si dhaqsi leh wax looga qabto xaaladan waatan wasiirada haweenka iyo xuquuqul aadanaha ee galmudug Hodan Cabdi Shire oo arrimahan ka warramaysa dhibaatooyin baahsan ayaa jira oo na haysta xagga caruurta oo ah in anaga maanta deegaamadeena ay ku xeerarsan yihiin cadowga oo caruurteena ay askareynayaan waalidkiin caruurta ay la soo baxsanayaan caruurteen waxay dowlad goboleedka galmudug caruurtoodu wuxuu daadsan yahay daafaha deegaamadeena xerooyin ayaa waxaa jirta maamulku iska xilqaamay oo aan ku hayno wasaaradda federaalka iyo afar wasaaradood oo kor iska tinka ila leh maal halkaana nin xog baa aruurinta atin ku caruur ilaa haddana wax wax qabad la taaban karo ee dawladda federaalka ama international community-ga ay ka soo bixiyeen ma jirto waxaan cod dheer aan ku sheegayaa oo maanta aan cod baahiyaha ku sheegayaa oo ka codsanaya inta idigaysanayso dawladda federaalka iyo international community-ga iyo hay'adaha ku shaqada leh xuquuqda caruurta in caruurta galmudug loo soo istaago waa ay soo barakaceen 29,000 oo caruur ayaa waxay ka soo barakaceen deegaamada ay haysato shabaabku oo ciyaalkii askareynayo waalidku ku qasbaayo cunugii ama lacag inay keenaan ilmihii ayay la soo carareen dadkii xoolo wadan hanti wadan oo ceer ayaa waxaa dhooban deegaamada dhexda qaar way ka deba yimaadeen waa ay dileen qaar waalidkii ayay haystaan dhibaato aad iyo aad u sarreysa galmudugna haysato waxaa maleysaa international community ee dawladda federaalka fur inay dhagaha naga gashteen war ha loo istaago caruurta galmudug maanta marxalad xun aan taaganahay caruurta galmudug ha loo soo istaago maanta biyo ma haystaan iskuul ma haystaan hoy ma haystaan wax barasho ma haystaan waalidkii caruurta waxay ku dandareysayeen dariiqada teerdhaxa ma haystaan biyo nadiif ma haystaan wax barasho ma haystaan afar degmo oo galmudug ah ayaa laga soo hayaamay waa 29,000 oo qoys waaye meel ka sii daasayeen Sheekh Cabdullaahi Xaaji Xuseen oo ah gudoomiyaha maxkamadda magaalada Dhuusamareeb oo ka mid ah dadkii kulanka ka qayb galay ayaa isaguna si xeel dheer uga warramaya mudnaanta caruurta ay u leeyihiin in la siiyo xuquuqdooda iyo sida ay diinta Islaamku uga warantay arrinka xuquuqdu ay caruurtu leedahay waxa kamida markay dhashaan korintooda waxbaridooda caafimaadkooda wax walba aadaabtooda wax walba in la baro oo intaas oo dhan laga dadaalo waxa soo dhan waa xuquuqdu caruurtu leedahay oo Islaamku leeyahay marka Islaamku aad iyo aad ayuu xuquuq badan u siiyay warbixintan ay soo saartay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee galmudug ayaa qeexaysa in qatarta caruurta reer galmudug ay tahay tii ugu adkayd sanadahan iyadoo tiraduna ay tahay xaddigii ugu badnaa ee qoysaska ka soo barakacay deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan Cabdullaahi Warsame Roble Som News TV Dhuusamareeb